هاجر عبد القادر نور وريها تلفزيون ار تي ان ايه مقالدا مقدشو او ما سن يحي اي وربحنتاس انه سو دري ولي واحد نقرا صوتان تلفزيون ار تي ان حرمتي سدخه ايه نيروبي مركان سوماليلاند قدوميها غلها غورتيدا سوماليلاند سليمان محمود آذن ايا وحبه كمجران كتل ما مي ورر ددك اي ورباهينتو اي هادل هيان تاسي او شيغيسا ان اي سوره غلطه هيبا ان او بنايو شر غدونكا غلها oo muddo badan uu Saleeban ku fadhiyay wiyahayaga Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa Maxamed Umar Daariq ayaa warbixin amurta la xiriirta ka soo diray magaalada Hargeysa gudoomiyaha qalka golaha guurtida Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyay si weyn loo hadalayay kuwaasi oo sheegaya in gudoomiyaha Saleeban uu iska casilayo xilka gudoomiyaha qalka golaha guurtida Soomaaliland waxaanu gudoomiyuhu wararkaasi ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raad toon lahayn isla markaasina waxa uu sheegay in aanu waqtigan diyaar u ahayn inuu baneeyo kursiga aqalka golaha guurtida Soomaaliland waxaana ka mid ahaa hadalladii gudoomiyaha imankiinan war fidiyeyaashu dawarka anigu idinku maadin ka maqlaaya iyo jaraa'idkiina anigu waan idin kursiga fadhiya idinka iga kicinayay waraba war marka anigu maahay warka niman golayaasha waan arkay oo daan sidii warka idinka idinka keenay madaxweynena wuxuu xogogaal yaa filay markaa cidii arintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi idinkuna idin ku dambeeya inoo jeeyay anigii madaxweynu baan isku xidhan iyo khudbadiisa bay waxaan idiriiray nin uma idinaan ogeyni intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doon doonay guma idinaan ogey war warkaasu idinku idinku eegyahay meel kale ma jiro dhanka kale mar ay warbaahintu wax ka weydiiyeen in caafimaad ahaan uu banaynayo kursigaasi ayaa gudoomiyuhu waxa uu kaga jawaabay wallaahi soo rigay diriiri maaha war caafimaadkaygu waa taam wax daa ka badan ima hayso haddaa daada waxaan idinla wax igala qabanaysaanna ahlan wasahlan haddii kale lurka iga daayay de way dhici kartaa in rag kursiga damaaceye dee u daayada waa tartare hayagu adkaad unbaa la arki doona haajir maxamed cumar daariq rtn hargeysa